بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك استوات جوكتان وحنا تكسر دوينينا وبرامشكي جوجا يقلب ونكسن داودا شرفت مدلو برامشكينا قلب داف سيدة سبت دا يسنتي أربعة دا يدا سعطان ستو ساعة يانا قوقب قادتان إذن كو هادكسن هيا تلفون كشاشة دا يدا كموغوا تاسو كسر شباب علين دونتان su'aalaha nadii soo bandhigno ee iyagu isugu jira kuwo aanu ku xoojinayno barashada af soomaaliga, kuwo arrimaha diinta, iyo kuwo alxidhaale, iyo kuwo taariikhda caalamka kugu xidhaayaba. Daawade mar kale tagalo wanaagsan. Erayadaas kuwa idin muuqda maaha, laakiin waa idinka qarinay, idinka idinka warsugaynaa kuul, kaalin iyo kaafi. Saddexda arrintaad ku mashquulsantiin waxaan jeclahay qaybahaaga kale oo inoo soo diyaarsho mahad cabdi inaan ugu gudubno. Waxaan leeyahay mahad meel kastay ka joogaan, waxay nooga barteen haatan oo kale inaan u soo bandhigno dhacdooyinka dunida ugu layaabka badan leh, gaar ahaan kuwa sida tooska aan ahayn looga sheego wargeysyada caalamka iyo tv-yada maaragtay qarankaba. Ha ugu horeysa bal dhacdada ugu horeysa nimcay kulli waxaa lagu jiraa waqtigii maaragtay ama coronavirus-ka adduunka weli kamu dhammaan. Waa kan de maaragtay rogaal celis dambe la sheegayo oo dowladda qaarkood ay dulba soo xirxireen iskuulada iyo dhulka, xitaa wadankeena waa ka maaragtay xuduudii dhulka 15 madaxweynuhu amar ku siiyay in maaragtay in lagu xiro. Dhacdooyinka dee dunidu la yaabkuna coronavirus-ka kama maqno. Oo waxaan leenahay dad fara badan baa maaragtay adduunkii diyaaradihii ay u barteen waayey. Marka wadanka Singapore diyaarada laga leeyahay Singapore Airline la yidhaaho waxay u fidisay dhammaan dadkii ama macmiisheedii raaci jiray ee Singapore arrin la yaab leh oo ah maadaama oo diyaaradihii waaweynaa ee Singapore nooca weliba A320 travel ama A380 loo yaqaanay adduunka ka kala gooshayay xagga maaragtay ganacsiga ahaa ay fadhiyaan elaborada Singapore, ay duulimaadkiina maaragtay ay waayeen fara badnaa. Macmiishoodii markasta raaci jiray ayay maadaragtay si ay u raali geliyaan waxay u sameeyeen arrin maaragtay aad u la yaab badan. Diyaaradii laba diyaaradood bay maaragtay shirkadii diyaaraduhu laba diyaaradood bay ugu talagashay elaborka in la dhigo. Labada diyaaradood ma kacayaan, laakiin waxaa laga dhex furay maqaayad ama maqaaxi si dadka Soomaalidu u yaqaaniin. Maqaayadaasi qofkii imanaya wuxuu u niyoonayaa sidii qof safray oo kale oo diyaaradii raacaya. Diyaarada ma kacayso, laakiin dad waxaa jira xanuun qaaday la yidhaahdo nooca maad aragtay diyaarad raaca markay waayeen xanuuno xagga nafta qaaday. Marka dad sidaa farxad gooniya siday ugu waxyaan ka noocaaya u raali geliyeenna maad aragtay dadweynihii ama kuwii raaci jiray diyaaradooda. Laba diyaaradood bay elaborka dhigeen, elaborka weyn ee Singapore, waxayna maaragtay labada diyaaradood ugu talagaleen bas inay maqaayad gudbinaysa oo siinaysa cuntadii diyaaradda qofku markuu hawada la socdo warcunayo cuntada lagu karinayo meesha lagu dhex siinayo wax weeyaan. Waa kaa sawirka saan arkayno waa cuntadii maaragtay diyaaradda marka la soconaysa 6 saac 7 saac iyo 12 saac nooci doontaa tee lagu siinayay ayaad maaragtay aada iibsanaysaa. Laakiin adigii maxaad waxaynaysaa shandadii baad soo iibsanaysaa, waa soo xiranaysaa dharkii, tigirkii baa maaragtay lagu goynayaa elaborka aad maraysaa, waa lagu baarayaa sidii maaragtay ammaanka oo dhan suunkii wuxuu noo furaysaa shandadii wixii protocol qofkii diyaaradda raaciyo marayo dhan u marayaa. CK-ga baa lagu goynayaa diyaaradda, waa lagu shaambadinayaa fiisihii, fiisahaasi malaha waxa weeyaan malaha kii wadanka marmaraya ilaa kun kale ma jiray. Markaabaad maad aragtay aad dhaafaysaa xaruntii amniga, halkaaba maaragtay diyaaradda ka koraysaa, diyaaraddii waad dhex fariisanaysaa, albaabka lagu xirayaa, waxaa lagu oranayaa iminkaaga diyaaradda kacaysaa suumanka xidha komley. Qofkii inuu diyaarad raaciyo kale iyuu maaragtay maskaxdiisa kasoo dhaadhicinayaa, turigayaashii baa maaragtay la baqtinayaa, waa lagu akhrinayaa dhammaan arrimihii maad aragtay xagga ammaanka diyaaradda ku saabsanaa oo dhan. Say oranaya markay baddu socoto, markay maaragtay hawada socoto, hadday qaraxayso, hadday kale wixii lagu talagalo dhan. Kadib markaa waa la oranayaa diyaaradda iminka kacday
هاي نك استوى ماشي كل سجى ساكو أكادو إن يرك دي مركي جوجان ديار ده هذا كسكف ده وحأنت ها ولا ماشي كل عيسى حبيان وارنوك قف كسكف ده بس ده قدي الله حري الببدي الله حري مركب ولا ليه هاي ديار ده مك هو ده سيف عنو كشيء سون كفرتا سون كفرنا يعني مركب قبلي راي مركب عنتها قيبيني أي صوب بحيان أو ده عنتها بيقيبيني يعني عنتها اللي قصني أنا عنتها ديار ده مركب مركب تياد رئيس صح قف كستوى ده تيكي جيس أنت عنتها جويس نبى مري عيسى ليه سهو تاي داي وأرض وين تدوي تونجرة oo maragtay in qaybta dhaqaalaha jaamacadda Singapore ka galay wuxuu ku leeyahay waxaan iibsaday uu ku leeyahay lix saxni oo saxniyaashii diyaaradda kamid ah sababta aan u iibsaday ma aha in buu yiraahdo aan gaajoonayo laakiin waa raali gelin nafteeda aan raali gelinayo maadaama uu waayay wixii aan u bartay ee diyaaradda ka seenaa raaca ahayn ayaan lix saxni aan iibsaday markaa buu ku leeyahay in saan u cuni lahaa waxa iga qaatay ina 3 saaco oo dhan aan diyaaradii dhex fadhiyo ee dhax fadhiga diyaaradana walaac ee wadnaacna diyaaradii way ka faa'iideysanaysaa commercial-ki ay dhaqaalahi dhinacna dadkii ee airport-ka hata ay ka faa'iideysanayo oo de airport-ka xitaa cunto wixii waan ku soo wadanay macayii xitaa marka qofku bixi doono meeshii bay cunshirka laga iibsanayo airport-ka ee cadarada iyo kaado iyo dhukin supermarket-ki waa lagu talagalay inuu qofku maro oo qof baxay oo kala imin ka wadanka ka yimid sidii iska dhigaya oo alaabtu sii iibsan doona marka wixii diyaarad qofkii raaciya ama ka imanayo uu sameeyin jiro dhan halka ay labarka dhexdeeda ku waxaynaya lacagta uu ku iibsanayo tikeega iyo tan maaragtay cuntadana oo isku jirta marka ninkan ardaygan wuxuu ku leeyahay 300 iyo 260 dollar mareekanka ah oo 320 dollar oo lacagta ee Singapore oo dhaganta ayaan ma aragtay aan iibsaday ayuu yiri ee cunta iyo tigirka diyaaradda ma isku geeyay kharash ahaan halkii baan dhex fadhiyo yiri 4 saaco ku dhawaad diyaaradii markaa baan niyooday wiiray inaan hawadii socdo oo ma aragtay aan wadankii kale aan doonayay hebel tusaale ahaanba inaan ma aragtay aan tagay oo ka dhaadhacay diyaaradii oo imin mar labaad ha taa ku darsanay macay markaa cuntada la dhameeyo sidii ma aragtay diyaaraddu qofkii ma aragtay markuu la socdo kale ayay gabdhii yaraa si degdeg ah ay kaga gurayaan oo ma dhameeyso maxaan kugu biirinaa ma biya doonaysa sabab koornayaan halkaaba laga guraya ee marka waa nadaafada degdeg loo nadaafinaya waraaqadii waxa lagu qaybinaya fiisa marka wadanka la tagaysid aad buubuxinaysid diyaaradda dhexdeeda buubuxiyo horay marka waa hadana dib lagu go sheegaa mikrofoonka iminka diyaaradda tagaysaa waa ila dhacaysaa diyaar global suunka xidha ee inta diyaaradda iska fadhuk marka uu qofkii ka soo dhaacaya ee wuxuu maraya meeshii laga baxay elaborka halkii ka soo galay markaa waxa kale laga baxay maraya dib baa loo baaraya fiisisi wuxuu dib looga eegaya halkii waa shandadiisi baawurkii u joogay dib u raacaya yaa fiidna arintay taleg dad badan baa soo oranaya qor dadka ma weelay laakiin adduunka wax kasta ka dhaca dad waxa jira diyaaradan u bukooday inay raacaan marka caafimaadkooda daraadood ayay diyaaradan isaa u waxays iyo sabab kale ah in ma aragtay in macmiisheedii ay raali geliso sax marka coronavirus ka adduunki wax kasta ku soo biiriyay nimcay waa ka hadan aanu tan waxa ka darnay tii aan hore u sheegnay waa wadanka ma aragtay Thailand waxaan sheegnay diyaarada wadanka Thailand laga leeyahay in ay ma aragtay ay kacdayaydo oo tan waa dhulkay kama kicin waa waxay ma aragtay in ay ahayd waa maqaahi oo maqaayad laakiin taa hore maxay ahayd tud ka kacday waa dhulka wadankii dusheedii volunteer-kiisa maxduudiisii ku soo wareegtay waa Djibouti ka kacday laborka een bada casan dul marto tujooro un soo marto oo qosan dul marto een dakhil cala sabiix arta dib ay ugu soo noqotay laborka Djibouti caasimadii su'aashay aan ku celinaya xagga higaada ayaan ku gudu jirnaa waxa la soo higaadin doontaan cool kaalin iyo kaafi saddexda ayri ayaad galabta soo higaadin doontaan hadduu ilaahay haye ma hadal limay markaa saan u sheegnay diyaaradaas way soo wareegtay ahayd laakiin tani way ka dugnaydo waa tuma aragtay qofkii iska fadhiyay marka labada diyaaradba alo assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahma magacaaga fadlan magaciisa ugu calaysan ciisa kalmadood saddexdii la higaadinayo cool cool haye ay soo taa cool cool waa ka laba a iyo l la kaalin ya kaalin kaalin sax waa ka iyo laba l e iyo na kaalin kaafi kaafi waa ka laba a ya magacaagu waxa waha shukri shukri xayaalay ka salaa shukri abdi waaya shukri abdi aad baad maadsan tahay
شكرا عبد أب وما تنتهي وحن واجنا هبك وهي قادسين صحتين كلا. هنبالي ما كلا هاي وايكو قولتي ولاشين شكرا عبد أب وحيبلي نجلس وحريسي حاطن وحديم وقضاء قرالك سنتح دي إري كول وحلوه قادين كرا كا شقل لير أو يلا كالين وحلوه قادين يا كا شقل لير لا إي ينا كافي وحلوه قادين يا كا شقل لير أ فا إي إي أدي أد أيا أي وما تنتهي سواشة دلبات إبرامشكا أيان وجو كتبي وحيلة هنا وحد صور شكتان وحمر كاد عدك جوي سبع عد المين صو وحمر كاد عدك جوي سبع عد المين صو سواشة سواشة دلبات ما هذا أيانا إنه سيام بقى دونا هل كاسيو شكذي سما ها لبعي إن هدان هل كا كوجو جنو بل انت ما ركتي طلبات انجلين وحي شركه شيكتي ان دك يبسده اي اهايان 900 قف معناها 900 او تيكي ايي غويسي او تيكي ما ركتي 300 iyo 600 دولار او قيميسه يحي اي halka shirkadina way kimi cashta leenahay dadkiina en wixii ay rabeen farxad ama raali gelin way heleen labada dhinac way kala faa'ideen coronavirus laakiin adduunka wax kasto ku keenay arinta labaad dhinac ay hawo galno waa dhacdo taakeer dugan oo wadanka Shiinaha weeyaan waa oday waa nin maaragtay waxa ka soo xigay wargeyska wadanka horis ka soo baxay leebuan leeyahay ayaa ka soo xigay odaygani wuxuu maad aragtay sawirka imka aan arkayno maxkamada weeyaan laakiin maxkamada maxay tahay qisadeedu wax weeyaan waa oday saddan sano naftiis iska dhaadhiciyay in la doondoonayo wax raadinay ma jirto wuxuu iska dhaadhiciyay inuu dambi galay uu boolis raadinayo marka saddan sano ayuu iska khabeeniyay indhaha dadka iyo booliska kooda 1990kii ayuu maad aragtay waa magaalada Yunshan leeyahay ee wadanka Shiinaha ku taala odagaas 1990kii ayuu maad aragtay meel dariiqa ee magaalada ku taala ayuu maad aragtay nin isku khilaafeen arin yar khilaafkii buu feer ku dhaftay ninkii ba halkii ku yar dhacay oo ku subax oo araray wuxuu yiri ninka waxa uu ku noqday imikada booliska imaan waa lagu qaban ee ka baxsan meeshii uu ka cararay meel buu ku dhuntay saacad kadib wuxuu arkay meeshii ninkii uu ku feeray uu jiifay ninkii iska bogsaday meeshii uu lugayay meeshii hello iyo maad assalamu alaykum wa alaykum assalam no magacaaga fadlan magacayga Ammar Bali horta ay شوابت محي نقن سؤال شو واحد تهاي وقنجي محي نقن قنجي واي وحن جعل هاي نفر سمي قانون تهاي لما قليان أدبا ما تنتهي بل نكوي أقنو مركنيات واقح معي سيداد ميجي كبا أد كدقي سنسان أباد كام قليسان daw real hay mahad xagaaga niyo odayga magacii Ciise xilaad show walera magacii Ciise odayga show ninki markuu feeray u dhuntay wuxuu yiri ninkan waxa uu noqday ka baxsan meesha laakiin ninkan waxa uu noqday iska kacay oo iska socday in yar kadib maxay yimid boolis fa meesha iska yimid oo arin kale iska laha dan kale baawrki boolis kuma sheedey kaarki wuxuu yiri dad baa u telefooniyo imi ka walu doonayaa halkii uu ka dhuntay u baxsaday magaaladii dhanaad ka guuray magaalo kale oo 200 oo kilometir jirto u guuray waliba ta kumu daynay wuxuu ka tagay shaqooyinkii dhamaan uu arkay in lagu fahmi karo ama booliisu iman karo oo wuxuu ka shaqeeyay shaqooyinkan gacanta ee wastaadka ama nijaarada loo yaqaan iyo kuuliga ee aqalada la dhisayo dhoobada la waxaynayo ee jajuurka la dhigayo iyo kuwan maaragtay macdanta soo faqaya ee buuraha hoosteeda galaya ayuu yaani shaqooyin hoose oo marka isagu isleeyahay waa ku dhuuman kartaa laguma hadal lagu raadinayna maragtay ka dheero indhaha booliska isleeyahay ayuu 30 sano waa 1999kii ilaa 2020ka oo sabtidii dhaweeyd ee na dhaaftay ayaa arintii soo imka soo bixdoon tahay
intaa oo dhan ka wasqabeenay de sabti dhawayd uun buu yiri war khalas sodon sano ayaa isqabeenaysi noloshaaduna ay ciriiri gashay een taaleentii wixii aad lahayd dhonaad ka tagtay oo ma aragtay aad ku dhumanaysi ma aragtay shaqooyin gacanta waa daashay een raaxo saas ka yeeshid dambigaaga iska qiro booliska iskaga tag isku dhiib baawar buu soo raacay magaaladiisii uu ka tagay sodon sano ka hor ayuu booliskii toos ugu tagay markaa buu yiri waa odaygii sodon sano ka hor aad doonayseen waa hebel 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 dambigaygii waan qirtay ixira booliskii waa yaabay magacaaga bal noo sheeg hebel waxaa laga baaray faylalkii dembiga oo dhan waawa laga waayaba alo alo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam magacaaga fadlan cabdiraxmaan baa la yidhaha walaal jawaabtu maxay noqon waa basasha walaal basasha waay balan ku eegno hambalyo hambalyo baan kale waa basasha cabdiraxmaan uu ku guuleystay su-aashaasi labaad ee barnaamijka galabta su-aasha saddexaad ayaan sida dhaqsaa u badnaan idinku soo gudbinayaa waxay tahayna waxaad soo sheegtaan wiil kan yaree bulbusha leh ma bahdignaa mise waa bah kale waad soo garanaysaan telefoonku waa idin banaan yahay maad sheekadiisiina waan ku sii soconayna odaygii wuxuu isgeeyey xaruntii booliska isgeeyey wuxuu yihi war saddex sano 1990 dambi aan galay ayaan kaga baxsaday indhihiin oon ka baxsaday maaragtay cadaaladdii maanta waan qirtay ma karayana maaragta inaan saa usii dhudhuntay ixira markaa yiri magacaaga noo sheeg waa la baaray faylalkii dembiga oo dhan baa laga waayey markaa baa laga yiri waad khaldantay balaa qof kalaa tahay may buu yiri meesha halkaa ayaan joogay ninkaabaan saa ku wixiyey in yar kadib waad itimaadeen booliiskii baan arkay waan ka baxsaday maalintii kadib magaalada kuma soo noqon soddon sano ka maqnaa waxaan ku dhumanayay shaqooyinkaa oo dhan ayaan maaragtay aan ka wada tegay oo shaqadaa kuuligii waxaa baan ka shaqaynayay saan indhihii nooga baxsado waan qirtay imika dambigiiga ixira buu yiri war dambi ma lihid baa laga yiri waxaan aad shaga sheekeynaysidna maalin kale iyo magacaaganaka iyo wax kaa dacwoonaya nooma imanba halkii sheekadii markuu ninkii ogaaday inuu dembiba lahayn uu soddon sano wixii u caymadayo u dhumanayay uu ahaa un isaga wuxuu iska dhaadhiciyey ayuu halkii ku ooyo farxad daraaddeed markaa waxaan adi yuu jooga asalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaaga fadlan amiiraa la horta amiiraa lagu idhaa haye jawaabta maxaa ta amiiraay waxa weeyaan waa bax kale waa inakeena hay aad baan ugu xumahay amiira jawaabta way garan weyday mar kale tadaawadayaal aan idinku celiyo wiilkan yar ee bulbusha leh ma bahdinaa mise waa bah kale hala soo raadiyo mahad balnoo wad ninkii soddonka sano isqarinaya marka halkii uu ku ogaaday nin cayu ninkaasi in wax dembiya uu walahaynba oo soddonkaa sane dhibtaa uu isku geystay o dhan wa caymadii ou shaqooyinkii ka tegey uu kolba shaqo kale oo maaragtay u malaynaya inuu ku dhumanayo uu sameynayay inuu maaragtay ay ahayd wax maaragtay kama jiraanba qof raadina inay jirin halkaa ayuu maaragtay farxad ku ooyey isagoo ka murugoonayana intii waqtigiisa ka khasaartay ee iska dhaadhiciyey marka ma waxaad oran kartaa waa fuligii shiinaha mise odaga way odagaad show marka halkaas wuxuu ka cudur daartay xitaa dhammaan wixii maad aragtay naftiisan buu cudur daartay iyo dadkiisii booliskiina uu mahadnaqay laakiin uu qabsaday booliskii wuxuu ku qabsaday maxaad maad aragtay iigu sheegi weydeen buu yiri inaan dembi lahayn markaaba laga yiri ayaaba dee ma qof dariiqaas ka socdaan ayaan dembi malihidan ka orankanaa yiri wax maad aragtay dacwad na soo gaarsiiya mabu jirtaa laga yiri oo maaragtay magacaaga ay ku qoran tahay markaas sideen kugu adiguna xabiiskii maad iman markaa wax aan ku waysana ma jirtaa laga yiri markaa baawur booliis mel ka aragtay un haska dhadhici maaragta ninkii aad wax ku dhufatay isagaa kusoo dacweeyo waxa adaas ka dhadhiciya laga yiri halkii buu ninkii ku farxay sheekadaana waa sabtidi dhaweyd ayuu ninkaas ku dhiibay booliska shiinaha gaar ahaan magaalada jiwaan la yidhaaho jiw baa magaciisa la yidhahaa waana soddon sano wuxuu isqabeenaya ninkaas wargeyska faransiis ka soo baxay ee lebuan la yidhaaho qaybta saddexaad ayaa ka soo baxay qaybka saddexaad oo video nimcoy waa arrin maaragtay iyaduna ka dhacday waddanka maxiq
ama Latin America ayay ku taalaa waa ilmo yar hooyadii ma aragtay ee dhaqtarka la geeyay way dhashay todobaad subaxnimo laakiin ilmihii ay dhashay ee dhaqaatiirti waxay u arkeen xilliga markay ka soo saareen hooyadii inuu mid yahay shafiic ayuu arkeen aabihiin waxay ka yiraahdeen u dhintay cunugaagu salaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga fadlan magacaaguna waa xasan weeyaan jawaabtu maxay noqon jawaabtu waxa weyaan waa sufraarka weyaan sufraarka ay ay waa ka xumahay cabdiraxmaan waad garso waad garso garsoodaanba waad garan weyday soo raadiya baad lahay wiilkan yar ma bahdina wiilkan yar ee bulbushale ma bahdina mise waa bah kale maxaa looga jeedaa hay mahad marka odaygan ma aragtay wiil cunugan dhalay iyo waalidkan lamaanaha waa hindiyay u dhasheen asalkoogu laakiin waxay ku nool yihiin maxsiid ayay ku nool yihiin todobaad subaxnimo markay ilmahoogu yara arkeen ayaa laga yiri ilmaha yar uu shafeecay uu dhintay way ka quusteen gabadhiina ma aragtay halkaaba dhakhtarka la dhigay laakiin fiidiyoga imika arkayno waa isagii oo nool siduu u noolaada nimcay todobaadii subaxnimo lix saaco kadib ayaa waxaa maaragtay la dhex dhigay galaaseerkii lagu kaydinayo meydka si loo diyaariyo arrimihii asitaankiisii waxaa lix saaco kadib ayaa galaaseerka laga soo saaray waxaana ka soo saaray kooxdii u qeybsaneed asitaanka meydka ilmaha yar laakiin intay aasin saan fiidiyoga ka arkayno way eegeen maxay arkeen ilmihii yaraa oo neefsanaya oo dhaqdhaqaaqaya waa saan fiidiyoga ka arkayna weyaan ilmihii yaraa oo neefsanaya o dhaqdhaqaaqaya ayay arkeen halkii waxay goosteen in maad aragtay ay ku celiyaan waalidkii warkii ay yiraahiin ilmahaagi ilmihiini yaraa kaala yabal uu dhaqdhaqaaqayaa ma dhimanay odagii waalidkiina le ee aabaha ahaa uu rumaysan waayo waay gabadhayad way bugtaa oo dhaqtarka jiftaaba uu u tegay waa la tusay ilmihii yaraa oo dhaqdhaqaaqaya waxaa laga yiri lix saaca ka hor ayaa la dhex dhigay galaaseerka ma aragtay meydka lagu kaydiyo laakiin annagu waxaan u tignay saan u aasno oo waan u diyaarinay aasitaankii hase yeeshee ilmihii yaraa waxaan aragnay dhaqdhaqaaqaya marka warkaa farxadda aan ku sheegnaa waxaan laga arki doonaa fiidiyoga say warirku sheegayaan odagii oo kale codkii waan ka naaqusnay odagii oo kale dhaqdhaqaaq ha adkayso isdaafac maaragtay qof kasta wuxuu aaminsan yahy nimcay kolley annagu islaam baan nahay waana inaan ixtiraamno dadka ra'yigooga laakiin isagu hadalku lahaa wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaq isdaafac sida yani wuxuu iska difaaciyo kale kac adkayso soco hadhiman waa kelmadu ku dhawaaqayay weyn say wargeysayaasha caalamka ay sheegayaan farxad daraaddeed buu isloobo kelmadaha ku dhawaaqayay sidii ayuu maad aragtay odagii ilmihiisi yaraa dib ugu soo qaatay isaga oo aada u faraxsan oo hooyadii iska dhibaataysnaydna ilmihii yaraa lagu soo celiyay iyaduna ay aada u faraxday arrintaa waxay ka dhacday waddanka maxsiig laakiin waxaa la yaabay ilmo yar oo todobadii subaxnimo markii la dhalay isla markii umiid la yimi lix saaco kadib galaaseer aada u qabow saldhimoorki weliba qabowgiisu uu ka hooseeyo buan yani ama zero loo yaqaano uu ka hooseeyo oo qabow dee qofka jirkiisa caadiga hadda la dhex geliyo uu maad aragtay uu adkaysanayna uu dhiigu jaamuud noqonayaa lix saaco ilmo yar ku dhex jiray isagoo nool laga soo saaray imika waa amarada ilaahay waa mucjiso ayaan oran karnaa ilmihii yaraana waa ilmo aad garanaysid yani awoodiisa jirkiisa iyo neefqabad uu markaaba noqonayo la dhowroba lix saaco ayuu galaaseerka ilaahay maaragtay ku dhex xafiday oo qabowgii intii leka uu ka xafiday kadibna lix saaco kadib markaa laga soo saaray si loo aaso ilmihii yaraa isagii oo dhaqdhaqaaqaya nasiib oo neefsanaya la arkay halkaana waxay maaragtay ku farxeen labadii waalid laakiin ilmihii yaraa ilaa iminka magac looma bixin nimcay waayo aabihii wargeysayaashu waxay isweydiinayaan caalamku waxaa iminka arrintan kasoo xigayna waa wargeyska daily mail la yirahay waddanka ingiriis ka soo baxa waxay isweydiinayaan ilmaha her magiciis soo maxay maxaana laguma magac daray kulliga soomaalida waxaa maragtay dadkeenu qof kastaba waqtiga uu dhashay iyo qaabka loo dhasho ama xaaladda loo dhasho ayaa maragtay ama xilliga dhasho ayaa lagu magacaabaa dhaqan ahaan kaa yar maxaa lagu magacaabi lahaa dad badan baa kulliba dee ra'yigooga dhiiban lahaa laakiin anigu waxaan de uga magacaabo maba garanayo waa nin dhintay oo soo noqday dee dadkii waxay iska dhaadhiciyeen u dhintay khalaas waa laga qoostay laakiin lix saaca kadib buu soo noqday wiilka yar bal magiciis waxay ugu magacaabaan iyaku waa sugaynaa ilaa iminka weli umay magacaabin waalidkii xitaa
wargeysyaasha caalamka inay isugu yihiin galab wanaagsan iyo googaana way isugu yihiin dhaawadayaashana waxaad leedahay magacaad u saari lahaydeen dhaawadayaasha kulli iyo kulli way dhegeysanayaan farahaad bulshada soo dhigta ma waa runta weeyaan oo qof kastaba iminka wuxuu is oranayaa maya waxaa dhici kartaba in arrimaha noocan oo kale ay ka dhacdaanba dhulka inay ka dhacaanba laakiin maaragtay ay soo sheegeen arrimaha noocay haddaad iyadoo runa oo xaqiiqa aad heshiin inika ku daaya maaragtay magacii qofkii ku dhacday haddaad kartiin iyo telefoonkii lagu xiriiray xitaa sanadku waa imaasho telefoonkii qaranka wax beenaad meesha inaa laga sheega maah sidaa daraadeed arrintii dhacdada aad heshiin noocay oo kale aad soo heshiin facebook ku soo qora lambarayaashii inaa laga soo xiriirana waa aniga maaragtay sheegi karnaa xagga oo dhacdo degankiina ka dhacdo arrintaya waan oran karnaa kuwan bay leen way soo sheegeen unwe oo kuwaada telefishinada caalamka iyo wargeysyaasha caalamku ay ka waramayaan marka magaciina waa laga sugayaa saa sheegtay macay magacii cunugayar ee lix saaco ku dhex jiray galaas eerka ama ay qaboojiyaha saldamoorka ku dhex jiray kadib dhaqdhaqaaqay ee soo noolaaday magacii loo saari lahaana waa dhankiina leenahay waa dhankiina wiil kan yar ee bulbusha leh ma bahdiina mise waa bah kale waa su-aashaan galabtaydi ka fadhino waayahay mahad daqiiqadahaddaan ka sheekeyna waxyaaba fara badan waa oday maraykana odaygan waa magaalada new york waxaa wargeyskan kasoo xigeena sheekada waxa wargeyska new york times weeyaan odaygan bakhtiyaansib buu doonayay inuu ka qayb galo marka lumber buu tuujinayay $2 waa $300 lacag ku dhow ayuu kaga qayb galayay maaragtay bakhtiyaansibka lacagtii markuu ku riday lumber baa la tuujinayaa lumberka markaad tuujisid waraaqada kusoo baxaysa waraaqadaba maaragtay aad la tegeysaa meel markaabaad ama waad heshay ama waa weyda lagu oranayaa marka lacagtii markuu ku riday lumberkii tuujiyey waxaa usoo baxday waraaqad lumberkii uu shalay helay uununa macnaha wuxuu ku khaldamay lumberku shalay doortay ayuu ku khaldamay lumberkii unbuu mar labaad ku celiyey umr wadadagay oo ay lacagtii naga khasaartay lumberkii shalay aan tuujiyeyba ku celiyey isagoo murugeysan ayuu la tegay meeshii maaragtay daaqadda waraaqada shalayna u haystaa lumberkeygu ahaa 4-5 yaa tusaale ahaan alo asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga fadlan hawo cusmaan baa laydhaa jawaabtu maxaad u malayn waa daanyeerka waa ka xumahay waad garan weyday soo dadaala baa idin leahay wiil kan yar bulbusha leh ma bahdiina mise waa baaka mahad waa su-aal maaragtay xilaale xalxiraale oo soo jirahay nimcoy isagoo murugeysan oo leh sii shalay baan helay maantana lumber labo lumber oo iskumida sitaale ayuu daaqadii la tegay bakhtiyaansiibka waxaa loo bishaareeyey odagan waa lixiyo kasoo jir waxaa loo bishaareeyey waraaqadii shalayna inuu ku guuleystay tan maantana uu ku guuleystay lacagta aan arka inuu helay waa imisa waa $2 million labadii waraaqadood ee uu shalay mid soo saartay maantana mid soo saartay mid kasta wuxuu ku helay $1 million alo asalaamu calaykum waalaykum assalaam magacaaga fadlan magacayga camaar baa loortaa waxaa lagu yidhaa haye jawaabtu maxay noqon waa safaar weyn adana wax maayo siaad guuxaba aad u maqlaysaan waxay noqotay jawaabtaasi mid qalad ah waaya maad marka odaygaas magaciisa waxaa la yidhahaa samiir musaaxib wuxuuna maaragtay kasoo jeedaa gobolka michigan ee waddanka maraykanka wargeyska qoran oo new york times odaygaas uu murugoonayay laba bakhtiyaansib oo isku mid ah lumberkii shalay uu doortay unbuu maantana ku khaldamay marka wuxuu islahaa maanta waad khasaartay laakiin nasiib markuu daaqadii tegay waxaa laga yidhi shalay lumberkaa dooratay iyo maantaba waad ku guuleystay sidee ku guuleystay u yidhi waxaa laga yidhi shalay lumberkaa dooratay unbaa maantana la doonayay marka labadii waadaa helay labadii lumberba adigaa wala helay oo isku lumber weeyaan kii shalay kii maantaba halkaabaad laba keedu aad ku qaadatay million iyo million ah $2 million waxay ku helay odaygii farxad daraaddeed ma maragtay arrintii isku wala bedelay wargeysyaasha caalamka ha adigoo iminka daqiiqad ka hor murugoonayo $300 waa $2 wuxuu ku ooyey oo labadii dollar shalay tan baan ku helee
maanta labadii dollar ee maanta ku riday mishiinka way iga khasaartay lahaba oo de isku lambar umaan heli lahaa lambarka shalay ma tuujiyo lahaa oo iska garanayay inuu isagu waa yuus iska dhaliyay laakiin nasiib waxay dhacday in lambarka shalay ka maanta la doonayo isku mid ay noqdeen xaq baxteen nasiibka halkii buu labadii lambar buu ku guuleystay odagii markii waxa ka soo baxday kelmad ah aqal baan iibsanaya inta kalena waan dhiganayaa banka oo lix iyo konton jir ahaa waxaa soo hormaray lacag walba qorshay wadataa qorshay wadataa aqalka aqal baan iibsanayaa buu yiri oo aan iibsanayaa buu yiri inta kalena banka dhiganayaa waa odaga samir musaaxim maaragtay waddanka maraykanka gaar ahaan gobolka michigan ka soo jeeda wargeyska new york times arrintaa qoray marka ujeedadu waxa weeyaan maadaama murugaysnaa daqiiqad ka hor daqiiqad kadibna maaragtay farxaddii adduunka ayuu dareemayaa oo isagaaba maraway aad baad umahadsan tahay daawadayaal meel kastoo waad joogtaan waad idin mahad celinaynaa daawashada barnaamijka ka qaybgalka dhammaantiinba waxaan leenahay aad baad umahadsan tihiin idinka iyo farsamo yaqaaninta stuudiyahaba aniga mahad waxaan leenahay sidaasiyo nabadgelyo iyo amaano allah ayaan idinkaga tegaynaa barnaamijkaagina intaas ayuu ku idil yahay su-aashaasna kulankeega dambe ayaa aad daawadayaal la kulmaysaan waana isku soo diyaarini doontaan waana hal xidhaa la soo jireen waxaana jeclahay inaad waalidadaa dib weydiisaan wiilkan yare bulbusha leh ma bahdinaa mise waa bah kaleete nabadey